بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلان توعان او ونكسن داود يالي دل كيمبا ملكستو اتشوكتان. هال كاني ومرقاتي تيفي كسو دوادة برامشكا فلانقين تحوك تا عالمكا. قيبتا كواد برامشكينا داود يالو حينوكو ايجي دونا وراركي وقودن بيي داقالاد عروس ايرد احماريا TBLF iyo sidoo kale dhinacyada ka soo horjeeda ee amhaarada dawladda dhexe iyo sidoo kale maamulada kale ee ka jira wadanka Ethiopia. Waxaan idin haynaa xog sheegaysa qasaar culus oo soo gaaray TBLF magaalooyin dib looga qabsaday iyo dagaalka oo wiji cusub yeeshay. Mar kale soo dhawaada. Waa hagaag. Dagaal culus ayaa ka soconaya wadanka Ethiopia, waqooyiga wadankaasi gaar ahaan una dhexeeya ciidamada TBLF kuwa amhaarada oo garab ka helaya ciidanka dawladda federaalka Ethiopia. Iyo sidoo kale ciidamo ka socda qaar ka mid ah maamulada kale ee ka jira wadanka Ethiopia sida Oromada iyo kuwa kale. Waxaana dagaal kale soo sheegaya markan in xaaladu ay ku xun tahay TBLF oo marka la bilaabay in dib looga qabsado meelihii ay dhowaan gacanta ku dhigeen. Haddaba falanqeyn arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa, balse saaxiibka Faarax Cabdulqaadir ayaa warbixin xiisa badan ka diyaariyey wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladan. Faarax, soo dhowow. Isbeddelka ka socda gobolka Geeska Afrika waxa uu buuxu ahayd isbeddelkii xukun ee Ethiopia, heshiiskii Eritrea iyo Ethiopia ee degdega ahaa, nabadoonnimadii cabi iyo farmaajo ee kala maslixidda labada kaliya taliye ee Afwarki iyo Geele. Takooristii TPLF ayaana sal iyo asaas u ahaa isbeddelkaasi in la mahadiyo bilowgiisii, balse xaalad walaahow iyo walaac ah ayay mar kale gobolku qarka u saarmay kadib dagaalka waqooyiga Ethiopia ka socda ee Tigray, buuxista dhaamka Ethiopia, doorashooyinka Soomaaliya iyo Ethiopia. Isla maalmo kale ayaa xagashu dhanka kale u rogmatay kadib markii TBLF ay soo ruqaansatay wax dad badani ku sheegeen inay tahay guul soo degdegtay oo TBLF ah, balse saacadda wareegta mar kale ayay ina baraysaa inta qarsoon inay badan tahay. Bishan bilowgeedii waa TTBLF gobolka Tigreega ay isku ballaarisay, baahisay kumannaan maxaabiis oo ay qabatay hore iyo gadaalba ay u dhexarartay Aksum, Maqale iyo magaalooyinka gobolka Tigree oo dhan. Dabaaldegyo kooban kadib waa kuwii u tallaabay gobolka amhaarada. Alamaata waa tii ay gacanta amhaarada ka saareen. Intaas oo dhan oo jiray laakiin abi arrin kale ayaa u qarsoonayd, ayay leeyihiin dadka siyaasaddiisa faalleeya ee ku sugan gudaha Ethiopia. Helista sharciyadda cusub ee xafiiska aabi, dhammaystirka gaashaanbuursiga Ruushka, iska yaraynta cadaadiska caalamiga ah, moosidda iyo buuxinta dhaamka abaay ayaa ahaa xaaladihii ka dambeeyay ka soo bixistii gobolka Tigree ee ciidanka Ethiopia ayay leeyihiin dadka hilaadinaya arrimaha qarsoon ee ka taagan gudaha Ethiopia. Hadalkii maalin ka hor abi ee ahaa in Ethiopia ay dariiq walba u maraysa la dagaalanka cadowga dibadda iyo gudaha ayaa mar kale dhambaal halaag u horseeday ahaa TBLF. Dagaal ay ka qayb qaadanayaan maleeshiyaadka qowmiyadaha Sidaama, Oromia iyo Amhara, gadaalna ay ka riixayaan militariga Ethiopia ayaa xalay lix jiho looga qaaday Tigre iyo TBLF. Xabad socotay gelinka gelin ayaa soo afjartay wax u muuqday dib u curashada TBLF. Rasaastu way ka tallowday seeska gebi ahaan dhulka amhaarada. Calamaatana waxaa dhex jibaaxay huwanta isbaacsiga ku haysa Tigreega. Dhammaan ciidamada TBLFna waxay u eg yihiin inay dib ugu laabanayaan buuraha waaweyn ee Maqale. Jugta dhawaaqa lixilaha iyo liishaanka gantaalka waxaan hayn lagama soo sheegin dhulka Tigreega, gaar ahaanna xuduudda koonfureed ee maalmo ka hor ay soo galeen. Wax ka yar 25 saac ayay u eg tahay in lagu soo afjaray howlgalka xeeladaysiga iyo u gargaarista maatada sida lagu shaaciyay warka Ethiopia. TBLF oo iska caabin weydaa gulufkan socda waxa ay meesha ka saari doontaa isku day kasta oo ka dhan ahaa xukunka abi ee la doortay markiisi koobaad. TBLFna waxa ay uga dhigan tahay in ay tahay maalmo adag oo kale oo ay dhadhamin doonto. Xoghayayaasha difaaca gudaha ee ismaamulgala Sidaamada iyo Oromadu waxa ay wacad ku maran inaan la dugsan doonin waxa ay ugu yeereen koox argagixiso oo dowladnimada halisku ah. Waxay kumanaan ciidankooda gaarka ah mar kale u daabuleen gobolka rabshaduhu halakayeen ee Tigree. Gedacho Rida iyo Gabre Mechal ayaa farxadka ciidankooda aan u haynin markan xal, maadaama ay ka biyo diideen heshiis wada hadal iyo hukadhigis hoos loo gaaray. Uma furna dariiq aan ahayn in furimaha dagaalka ay baneeyaan, kol kalena
ay kasoo jamhadeeyaan buuraha xeelada looga soo saaray oo ay adag tahay markan inay nabad ku gaaraan ayay leeyihiin taageerayaasha abi. Laakiin dadka hilaadiya xaaladda Itoobiya waxa ay leeyihiin way adag tahay labada dhinacba inay si degdeg ah ku gaaraan markala guulo waaweyn. Waliba TPLF markan way adag tahay baaqeeda inay dhagaystaan reer galbeedka oo ay ka heleen loobin adag oo siyaasadeed. دادka faallaynaya xaaladda Itoobiya waxa ay leeyihiin Itoobiya ma sahlana si fudud inay kaga muuqato mowjadaha waaweyn ee hadda dhexda ay ka joogto. Abi oo markale xukunka u helay marmarsiyo iyo dib u doorashana waxa uu doonayaa in isku caleema saaro boqorka Itoobiya oo aysan jirin cid xukunkiisa ka hor imaan karta ugu yaraan ba Allah ka dhige. Farax Abdulqaadir aad ayuu u mahadsan yahay. Hadaba sida aad maqasheen ama aad daawateen daawadayaal, TPLF markan waxay u muuqataa mid dib loo sii riixayo walow ay arinta mar walba isbedeli doonto, laakiinse kadib markii dib loo doortay ra'iisul wasaare Abi Axmed, qorshihiisa waxa uu ahaa in uu mar kale cagta mariyo TPLF isla markaana khasaare kale la gaarsiiyo. Waxa uu ugu horeen ka fikirayay arinta ku saabsan nidaamka xabad joojinta halka dhinaca, taas oo dad badan ay aad ula yaabanaayeen. Laakiin Abi Axmed ayaa qorsho weyn ka damacsanaa, sababtu waxa ay tahay TPLF hadda ma haysato garab xoogan oo dhanka beesha caalamka ah. Waxaa loo arkay inay yihiin urur qaswade ah maadaama dowladdii ay xabadda joojisay loogana soo baxay gobolkii, hase ahaatee iyagu ay dagaalo kale bilaabeen oo ay aagag hor le qabsadeen kuna sii siqayeen deegaano kale oo dalka Itoobiya. Hadaba hadda waa ay dhammaatay xabad joojintii halka dhinac ahayd. Xukuumaddana si cad ayay u sheegtay waa xukuumadda Abi Axmed, waxaana markan la isku diyaariyey gulufkii colaadeed ee ugu dambeeyey ee la doonayo in lagaga tallaabo ilaa maqale xadka ay wadaagaan Amxaarada iyo Tigreega. Waxaa lasoo dhoobay kumanaan ka mid ah ciidamada oromada, kuwa Amxaarada, kuwa dowladda federaalka ah, iyo qowmiyado kale oo ciidamo badan iyaguna soo diray. Itoobiya ayaa markan ka siman marka goboladeeda la eego in lala dagaalamo TPLF isla markaana laga saaro aagaga ay hadda haysato iyo guud ahaan gobolka Tigreega. Sababtu waxa ay tahay maamulada waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in urur argagixiso ah ay hoos tagaan ama ay hoos joogaan haddii ay dhacdo in dalka uu la wareego. Taas beddelkeedna waxay ka doorbideen inay hadda caawinaad siiyaan ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Amxaarada. Dowladda federaalka Itoobiya dhankeeda waxaa laga filayaa iyana in ay si buuxda ugu dhawaaqdo dagaalka, ciidamada si buuxda dagaalka loo soo geliyo, lasoo kiciyo diyaaradaha dagaalka ka hor inta aysan dhulka buuraha leh aysan dib ugu laaban ciidamada TPLF. Waxa ay sahlaysaa markaas haddii dagaaladan ay dib u soo bilaabaan ciidamada federaalka oo diyaaradihii dagaalka lasoo kiciyo, dagaalka si rasmi ah loogu dhawaaqo, ciidanka keedkana dagaalka ay soo galaan ama ciidanka difaaca dalka, waxa ay ka dhigan tahay in khasaare kale uu soo gaari doono TPLF oo markaasi awoodda ay hadda leedahay wax badan ay iska dhimi doonaan, waayo dhammaantood hadda waxa ay soo galeen magaalooyinka. Waxaana arrinta u muuqataa markii dagaalka uu bilaabanayo 8 bil ka hor. Haddii weerar la qaado ama TPLF la wajaho, waxay ka dhigan tahay in ugu yaraan kala bar inta ay yihiin khasaare uu soo gaari karo, sababtoo ay tahay iyaga hadda ma haystaan nidaamkii ay isaga difaacayeen markii hore diyaaradaha iyo gantaalada ay ku ridayeen, sidoo kalena ma haystaan meelo gambaada ay kaga dhigtaan diyaaradaha dagaalka. Waana arrin walwalkeeda leh. Shacabka Tigreega laftigoodu waxa ay og yihiin xaaladda in ay sasina ku sii socon doonin. Intii nasiibka u yeelatay inay isbadbaadiyaanna waxa ay bilaabeen inay ka baxaan deegaanada Tigreega oo ay aadaan meelaha kale ee nabdoon. Qaarkood ayaa xuduudda kasii tallaabay sababtoo ah waxa ay dareensan yihiin in mar kale dagaalo rogaal celin ah kana weyn kuwii hore inay dhici karaan. Hadaba daawadeel, wixii ku soo kordhay wararkii barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Imarqaati TV. Qaybta koowaad ee barnaamijkeena waa naga intaas. Qaybta labaad intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.